baan idiin sheegaya mid xalay iga ohaysay keliya xalay waxaan joogay xalay waxaan joogay abbaayaan joogay abbaaye aad baa loo dabaaldegayay islaan weyn oo aan ku qiyaasay inay tahay 80 jir ayaan la sheekaystay oo ooyaysay waxaan idhi maxaa kugu dhacay wallaahi inaana been sheegay wallaahi waa igaa dhaartay wallaahi waxay igu tidhi muuse biixi babaa filayn inay cidi la tartamayso waxay tidhi annagoo qaxayna oo caruurtaa bay tidhi habla ag joogay oo waaweyn ayay dhinacyada ku haysay waxay tidhi ay caruurtii oon dhinacyada ku hayo oo reertayo oo dayuuradna daba socoto oo nala rushaynayo ayuu muuse biixi oo ciidays wataa meel looga soo baxay dayuuraddii in yar dabadeed ayaa arcanu aragnay iyadoo qiiqayso dhulka ku soo dhacday waxay tidhi maydkii maydkii inuu meed yahay xataa maanaan ogeyne waanu hurnay waanu qariinnay ma ninkaasaa cidila tartamaysa bay tidhi way ooyeysa wallaahi mar waxaan leeyahay halkii xasan shaaruwiidhi war berito berito hadday qadhaadhaato dad qaarkood way dhoofayaan oo waad ogtiin war maanta ninka idinla jooga ee idinla dhaca ee idinla qaxaya ee idinla nool ee idin og ee muuse biixiya codkiina ku hubsada ku hubsada dolabka iigu dambeeya waxa weeye kubadda waxaan usoo qaatay reer axmed eega isboortiga somalilan way ugu horeeyaan way ugu horeeyaan way ugu horeeyaan rag badan oo magac laa ka soo baxay waxaan leeyahay dhalinyaradahay codkiina siiya baataynu joognaa inaynu kor usii soconaa doonaynaa oo nooro usocono codkeennu waa m b c ma maqlayo m b c m b c m b c allah mahad aad baad u mahadsantiin aad iyo aad ayuu mahadsan